sanad buuro weliba aniga hooyaday ayaa ii dhigi jirtay. Waxaynii bari jirtay muusiga iyo qaabka loo ciyaaro iyo agtarnimada sida loo jilo. Sanad guuradaydii saddexaad go'aan waxaan ku gaaraa aniga inaan dhigto. Waxaana go'aan ku gaaraa aniga inaan isdilo. Dinaa dhimanaayo, laakiin midaas maysa dhicino. Waan noolahay weli. Gabdhaha markii la guursan rabo waxaa la arki jiray shoobin inay soo diyaarsadaan, balse adiga inaad isdishaaba ku fikirtay. Kale aniga maxaan kaa sameeyey? Halo, Lakshmi, lacagta jeeg ahaan maan u dhiibaa mise kaash? Kaar ahaan u dhiib. Adigana dabeecad xumadan aabbahaaga ayaad ka keentay. Ka waran hadda haddii aad dadkayga yeelleed. Horumar ayaad gaar leed mar hore, saacadaha meeshaa ma jiifi lahayn. Halo, Lakshmi, lacagta meeqaan iga dhima dhahaa? 110 mise 20? 15 dheh. Wayba fiicnaa leed markaa yiraahdaan kuleej ku geeyey, sidaan ma ahaan lahayn. Ha, warqadda magacaada maan ku qoraa mise magaca gabadhayda? Aniga hoos imaanaa, iska dhaaf. Way imaanaysaa? Waxaanba ka baqaya lacagta isbitaalka inay ka bada lacagta taleefoonka. Waa ku salaamay. Hay aabo, hoos ma joogin? Ha, oo kaali adiga qayaanoo loo wataa aabo. Maxaa rabtaa adiga hooyadaa inay hoos igula qaylisaa? Filinkan waxaa lagu tarjumay gabadhaydii geesida ee maxaa ku dhacay? Qanjaheeda waa soo kuusmeen xanaaq dartiis. Maxaa rabtaa ii sheeg? Gabadhaada geesiyadeed aaba jalaatay rabtaa. Dhib ma laha, waa ku dalba. Subax wanaagsan. Wanaagsan oo wacan. Yar sibal feelkan fiiriye. Ka waran xaaladda gabadha? Xaaladdeeda waa everything is okay. Macnaha dukaanka midiyaashan in la bedelo waa lagu qasbay. Ilaa midiyada hore af ma lahayn, si fiican u fiiri reportka warqadda. Gabadhayda dhakhtarka soo ma moodid maskaxdii san safariina inay tahay? Meeshaan waa meel dhibaatadii taal. Maya maya, waa gurigeygii aan ku noolaaba. Saarigaan markuu sheekar kuu imaanaya ayaad gashanaysaa, midkaas kalena markaad cashada aadaysa ayaad xiranaysaa. Teeda kale dahabka wax walba aniga halkan ayaan kuu geliyey. Wax walbaan kuu dhammaystiray gabadheeda. Furaha qasnadana ha hilmaamin. Waa 8524, okay? 8524.com. Teeda kale wiilka markuu kuu yimaado isfurfur, wiji macbuusa iska dhigin. Isteelkaagana ha saxnaada, waa inaad isfurfurtaa. Maxaa kugu dhacay? Hooyo, aniga xee adiga? Macnaha aabbahaaga camal madaxa iga cunayna, hadalka si fiican igu sheeg gabadheeda. Sida jira labadan misku raacnaa. Wiil shiikar oo kale, lacag leh, hantina la sharafna leh, magaaladan sida looga helo way adag tahay gabadheedii. Aniga shaqadan inay aado waa muhiim, haddii aysan ahaan lahayna waan kula joogi lahaa. Intaan aniga maqanahay, haddii adigii aabbaha isku daydaan xiriirkan, inaad baabi'isaan waxaad ogaataa ciqaabtiina inaad maraysaan. Aabbahaan iga gaarsii fariintaas.
لكشمي إلا يهد بورس حرحره ما كنت جرتها إنت أنا بورس ما حرحره قبل أن أيان عنانا وكالي أنو إلا يهيمي سايان أريد أن كفانسينا يا أهه، أي معانته، مع سلامة، صفر سلامة، ما تسن. وق سلام فريسو. كفي إيشاك يا ربطة. كفي الإسكالي. يا. أوه إقرال نقص كبا. مركلهم كل مين نبدي. وين مركله؟ بخ بكلام إيش سوما؟ واتس. أديك شاكر إن ذا كله تمرد بسوما. غوبال. ها. آه ألو. وحير أيد من سقيا. يدل قطع. كن هذا أرك ثلاث فلس كهذا. أصلا هم ذني. مرودة مو بحده. إن. ما له وسيرة روسية على بتيده. إلا يهدن الزاس عليك وجرتها. تلفون كي تكنها ما بدش. إن. إيه كتوسو. أنا كمان مرودة تلف كان سقط. أوه آيفون. ما هي سوور كذا أصارت موبايلك. نن فنان أما نن أكتر على صارتها أكتر معقول مان صور كذا بخرافة إني صارت سما ويا أدمك صار الليت ما يأديك صار الليت أمورا وشارب وين أوكي دم بلا ميتة سك جذب ويا معك وقبت هذا مركي شيك قابا أمره وصل هذا أبي أكرادك وين أكل سمنة وقوق قشارة بس وين أكل وابنار هلا ها يا إلهام الله شكر وقوق سميها هذا فيري أنت كوك فيلم يا هلا كوك شغل سوى واحد وده عمرك هذه إيدي ساعها تهبرتي ساعها تو هذه معي ودي ناني ما يوقع ودي يا إله هذه أنا موسوس عتدو يا واي هنجن بين واي وكسا توقع أبو حناقين أوكي فيري وحنك وضع معنا جبرت ولا جورسو هذه نعرف ما يوسدو ها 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 لكن أنا وحن مقل عيد إني بحوي هاي سو تناي أي أسعته ورك قبيها إيجي إيجي إيه دماس هذا سوى واحد وده هذه يا جب معنى يا عدي بعدي مراكن كأت كإيمان وزيد إذا تشيناي برنامج كأي كل هذا ما بعد جكرتوا يا كم مسا وحن كعدنا جبرت فيري أبو عدي جبرت ما دام وما وزنا فيري سيد وما كرتها كان تلف لا قالوا استعمله برو عدي قصو صعدة أنت ككود يا عدي جنه طبعا كان بير وهبرت هذا إك ما خنتها سيدي ربت هذا ربات وبد بودن خلاه جبرتي أنا كفصه هاي أبو ما هالك شمي أنا مال واللي بانكو مقلا مال ما قعس لك مقلين جي مر بيا قي وقتوقة أبينا مقلا ما قعسنو مال أو ما قعه يذا لك مقلين ما واكنا إيد ذا وخراب ذا إهوى إن كان كريشنا مرتي الله أبو قرابة دواية أنا قل لكن تتكن قرابة دواية محاو أركي وآية لكن محاو أركي هذا ورطة ذاك اللي في جسدك أديك أبو ما له هذا الشيء نا تلفنا أديرا تولدوا مشان يدقينين كالس كأرغان كده تولد دقينين تولدوا سيدقينين مركين تلفوا أديرا أدلي كاوي ديهايان تتكلمي وي ديهايان لكن أبو هاي أبو كار أديك سيجار ما عبتها habarta idoo ogeyn wax badan aan adeegsadaan gabirtii ka warangay adoge qof hooyada ku xigo ka cabsaysan ma jiro miya abadan aan ku irtoonada iyo hooyada la tartanka adiga yaa abo waqfka gooyo ku tartamaa gabirtii adiga diploma ta yaa abo dadkan hiye waxa waa aqliga isticmaalo yaa dadka waa daldal maayaan anna waa doktor sama intay diirteeda ka bislaa hees waa isdabaaliha aniga sawa adiga habarta tin loo ani balwadaana leey waa isticmaala madaxa wariiray لكن وحول باكو خرصونا ذا ليري إذا جايسو إذا جايسو جاكير نخبص إذا خبو ساعدان كبلاو أن معبين هذا عبيس يا مع سلامة طبعا كبيري هذه ما يشاسو أسكجيري كرتا هدي أعرف تتكورني أبو لكن كلي جايا أي خفاسي بده سيده الشركة ده تبدأنا جوغان وحنون بأيني شيغة هاي هذه نحنون كاسل شيغة وما حقول عادي سيبح كي أي وحنو سنتا ما أوتك تدي سنستا أي دي حنو سنتا ما أدي حنو قولي أبو أنا كمشان ما جوي قرر رخصة إيقا تهام كداي مرة منو دي بمالي تاسب أبو
aabiyaqay aniga markasta waqad aan ku gudbijiray dardaaran maraba aniga aan ku dhahay habarta dardaaran keda qofkii diido lugahan ka jibi aan ku dhahay sartaas baga soo dayi kartid amar wa hadii ka soo dagtidna lamada lugahan ka jibi aan ku dhahay lamada dhaaf halley ma ugu dhigtid waa ku baryaa ay saas ka war hadii aan sameeyna ma aan waho gibirti okay mtido hada nida da khairu shak etma uga hiso aabo si ba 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 aniga banaanka ayaan u socdaa waajibaadkayga aan ku dahay kadib waxaan ka arag aniga telefoon ku soo diraa maxaa kale I love you hordadan ku dahay maana tikit VIP aan ku soo jari lahayn laakiin hadda kan ku baa dib ma leh dib ma lahana waad ma hadsanta bii ma rabtaan la la kala aniga illa idinka ka baxdin ma badigaysan yadeeda maxaan sameeyaa غيرتي سوناك سو بحيا لقد بدنا نجي كعب سنابو waygo tagno saahibo ana walay gartay tareenka muxuu kaaga tagay maxay qabaysiin taas ii sheeg dhafar dhafar aan ku dhahay tareen saasi iga tagay waxa dhafar sanawaan tareenka ka daba tagay ya حشا هل مر لي اقصلي هوستا بلاقي سوق القلو يا ميا هلو هلو ايوا تلفك ايش صادرتي مش صح حسوستينا انا مقدينه وحن هلمام ويا لكن بما لا ادري سبب خفت اسعد دواه اجار كيد نو اكو امها ويل ونكسن وادي وركيس لا يل اقول له جوجا كستاير سفرات هاي كلي ما في عندنا ويل كويل ونكسن واي ها اسكو دين حنا غابرت هذا او خبت توسنا كورن دادت اذا جاي سرامسين انا ما جاي واك ساي دمنا كو دشامبا وركي دغيس واي هاي بما نو ويلكا ها و جوجا ساسا ديتاي ايوا ايماده ايغو ديبه ان لحد لي دري اخيانا صوت اي ودي بي ودي اب تسو هضم ايركي جبرت كليغيداي بخصا مركو اوغ هريسو اب تسو اني ما جوغو واجوبتا اوغا اوغا ان هاي اسبيتال كي اماده خوغا ير اي حنوسنتا واي اب تسو واكو توغا وحك الى لسا اويتني على الحمص سبا تسانكار ايغو هلي اني ابرتان وشيك يا مرحبا اي ايركي انا الى الله نبغي اي مع السلامه باي ما السند ابو اديق ما حد قبطاني الا حد مي جوابني انا ما راشي سمعناي ميا ددي شغلت واكب حق عمان قتلت اصعبت في المدى فان بروج في ستوفيل كيديس الصعدو انا ايدي شيغي معنا ايه بواي دادك لو مش شيغين كرسانو wax kala dadkii lagu sheekay waa sawir arur maana aniga hooshan ahay ha lacag waa laga helaa laakiin magax ku sheegin problem baan dirtay beerihii hadan u qalnay sidaas dirtay laba beerilay ayaa wax isku sameeyay
isboortis kina u leexdaba dina atartamada gabaarida ayaa waawan ku dareen todobi toban gaar ayaa silka soo isku dhacay tartanka dhexdiisa waa lagu geeriyay PCP bilaan dambe dadkii waa la isdilooyaan ku dhaxkinin yaa la cunayaa ma tirin ninka odiga ahaa gabartiisu waa isdish ma tiri maalinta saddexaad mia badaw alex saasaa la rabaa dadka masaakiinta hadday wax waayaan calooshooda waa xirta laakiin dadkii taajiriinta ahaa ee markay wax waayaan aan ku dhahay oo wax yarnaysay aska noqday waa isdilaya war waxaaba fiican kuwaas amal maalin cadday maalin cadday jidka dhexdiisa in lagu dilo ayagoo dhanba waxaabay iimaan male iimaanka sawa iska dhahay haw iska dhahay aan ku dhahay samad iska tagayaabaye yaa waaye shimbir abo wax maa yidhi waa wareersadii aan ku dhahay telefonka hataa meel aan ku tuuri ma la oga qaraanka ma wanaagsano telefonka marka ku hadla soo xal ubaahan hadal degan oo naxariis intee dhanka telefonka dad meeshaana telefonaa la isku dilooya arasin mesis maya ramasin kulligiin waxna karabaka sanadka meeqa waa besas boqol konton leh ya boqol iyo konton hadalkii si fiican u dhegaystay aanu siin iyo anan bihaari dhegta ii tagnid micnayga ma fahantin labo warqad ayaa ii hortaallo laakiin imtixaankan 25 sano ayay igu qaadatay abow fiiri baabu bali faraska oo raaci jira kan oo kale miya maya waa kala duwan yihiin kuwaasna waa kuwii dagaalka yaqi kuwaana waa kuwii rakaabka loogu talagalay raacayeen waa idiin sheegay marka micnahaadiannaga maanacay rabtaada kuma cayn waxaan ku hadlay waa af soomaali micnaysta oo fasirta see waa haywaan anigano ken caag biya xataa si loo furto meeqaan qabsocad ahay meeshaas fiiriya gabadhaas atriishum wayko ishaakarid yaan ku dhahay waa wagtahay okay wax walba maanta meesha lagu tagala ayay yeelan waana ka daba tegaynayaa waa saxantaan ku dhahay maxaa dhacayna anigoo ah anan bahaari waxaan ku suganahay haydarabaad waxaan ila socota gabadha ay dhashay mahala kashmi oo ah ditoorad weyn adinkii hadalkayga ma fahmaysaan balse waa inaan xasuustay dib u soo celiya saad u fahamtaan
shanqarta maqlaa maxaa waan waa wiiga tuulada mara dhigaa xiro udgoon caraf badan ayaa isoo galaay waa saxan saxan roobaad wax kale maaha hadda dhagtay heestaa deesan ku darta ka waranbal tuuladan waa dhaafe nii yoogi soo arkay छबीला बाबू आया संग अपने देखो खुशियां लाया राजा बेटा मन को भाया साथ में अपने सपने लाया संग अपने दो परियां लाया हाय देखो कैसे है मुस्काया देखो देखो तुम सारे देखो ऐसे मैं सचमुच मन भर आया सवेरे ऐसा लगे जैसे आकाश धरती पे उतरा हो होते रात भी ऐसा लगे जैसे सूरज गगन पे सिमटा हो पंछी भी चले अपने घर को दाना वहीं पे बिखरा हो स्वागत में पथ भी देखो जैसे अभी अभी ये निखरा हो चुपचाप यूं ही ध्यान लगे जिसको देखो तो सही मन झूमे यूं ही बस झूमता रहे गम हो या खुशी बस हंसता रहे यही तो जिंदगी का है फलसफा धान जैसे चमके सोना भर दे घर घर का कोना खुशियों से भर देता है सबका ये जीवन प्यार का ये मौसम झूम है मेरा मन खुशियों से भर दूं मैं अपने पराए सबका दामन धरती पे स्वर्ग यही देखने को मिलता और भला ये कहीं न दिखता पतझड़ में भी यह फूल ही खिलता और भला ये कहीं न मिलता ला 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 ला
जो लगा दीप ही दीप ही रे हो जला गोपाल गोपाल रट जो लगा देख के मन भूले ना समाए हास्य का दीपक यूं जगमगाए कितने दिनों बाद पल जो ये आया किसको खबर क्या पता सुख का ये पल यूं ही बस आए जीवन यूं ही रंग बरसाए बंधन प्यार का बना रहे जीवन में टूटे ना गोपाल गोपाल जो लगा दीप ही देखो जला चूलदा मानी की गुहर रिसे सुकुरुह पदन आयो युगुडा मादे markii lagu leeyahay waa sabab uu isku dili karo laakiin shaambada meel dheer markii laga saaro iskuma dili kartid hooyadeena shaambada meel dheer ayay iga saari jirtay si aan u dheeraado darteed laakiin qofka bini'aadanka shaambada meel dheer haddii laga saaro macnaheedu ma aha inuu dheeraanayo sidiisu ahaanaya shaambada gacantaada markaad ku dhigto waad ku qubaysan kartaa laakiin meel dheer markay kaa saarantaa kuma qubaysan kartid hay si fiican ma u qubaysatay musqusha hadii shaawar kor ay lahaleed beel ay ahaleed si fiican unu qubaysan lahay abowak salaame wa ka qaad laakiin roobka ay dhaafay maxaa ii salaame ana tacbaan ibe ha yaa waqftaani sheek anuu waay magaalada kiimaa taqdar samaan ha walaakiin waxa ku fiicnaa dhar fiican soo gashato dabal dabal maxaa la dhahaa ee ninkan caadi ah arinta la taano caadi ah ee aniga ma isla bay sheegay idigeeso waxa ku dhacay adigana ku soo darsan tukooy kor mi raaci kor hadii aan ku raaco maxaa ku baxnaa markii ii sheeg aniga ma ku xambaaraane hoy gabadhii Hyderabad aan diriska ku ahayn gabadha diriskeena maxaa ku dhacay balayshay hoy gabadh fiican way oo dabeecad leh laakiin xooga jiljilay ah ku jirno haye waa fiicnaad xooga inay aad adkaatno hoy haye maxaa ku dhacay dadka maxaa weysataana gabadhii soo dharbaxdana jinnida sababta ku soo dharbaxdana maxay tahay maxaa ka samaysay walaal albaab ku ifur milay mi ifur sidii bisaar ana ku furay انت اسمك كل الباحه درك الناس كبدل الربا عادي واي واي اسك بدلي كرت عادي ما حي دبيسا درك عادي اسك بدل الا ما انت اني كل الباحه اي واحد كلا جرى املنا امرك بحد اللي البابك انا ما حنك قاده ويلير لين بابا اسم قارن اسك بدل درك وصخ ضرب هذا النوع ما هنا tanaa wajanaa saahib way ka dareen walaal gabadha martida ku waceysa waanu tagaya waa ku salaam martida maxaan ku keenaa basto bris sabayad digri bris soor dalabkaada ka ciyaaran ku dhahay waa ku qasbana markina ku keenaa xaraf aad jinni ma qabtaa intaas oo qarash macaan oo galiye war qarash in la is galiyo oo wax maashu ku jira adoo bool halti fiil le rabaa adeeb ka dirt qaybta soo tii fiil yala abaa mid qasi ah rabaano dadkan ku keenay markaa ani mugdi aan jecelahay ayaga mugdi ga jecelin an fili hindi mufirsada ayaga mufirsada kulma an wafiicna la tii fiil oo siyal ina ani ii kanto idinka mid cusub aad iska soo gadataan ha aha wax kala rabtan u sheegno aha abuu fiir an
وان جعلالها قولك مكيفنا إنا تقيسو قليسو هذا اللذان مركان مغلا إنا بنانك هو كرادي وديك ديغان قلاهان كله ما حكو قدعه؟ ما قعيقا بنانك مغلينو يادي دايم حديسي إن مكيف أروا مكيف هو الدبيعي يا كده شخص أحمد دليم يسوده قبو معنا هاك ها قبو سايد قبو قبو أهبين كيوت نادا درشت فروي حروك جرن قور ميسي حنينا خالي كيري هنا رديا كمو نفايا وكو دينا خالي إفتادية وحيد ويدينا مكيف العنتيس من لو لان كرتين مياه مكيف دبيعي يا لوسا مينا دادكان هل حريقة إيكينيسا إيتير إيولي بسوكمان أنا وحطوصا يا مدادكان ديار هو سانو قبا ديك أديك نسانو سوقبا سقبا نو قعنتو كين سوجيت جاك سوسي بين لما ينو كين كنو سانا أبو تاقي نو مخابو ساند كسو تاكي كوري ساسا وحيراني نو واو جيدينا وملينا ساس لأو استعمال ديكان أوكي سانو غوتو وشاد كيف في عنا الشيء اللي بتكون أرمى؟ الله بعطي شلل مارتا مسمت في عنا رب. وأكبر يا أديك أمانة بدنا نقلها في الوضع وأذكر بنا أنا. باوس أدي. قص المتاجنة باش أي واحد سمينه. آه. إيه. كاس أوجدت كنت ما. كاس كلا سقاشون. يا. كم كم. هديات لقاها قبتي. تفيق أيات أركيسا. إن أحمر كذا سكوا قبتنا، بده جو حيد هذا مغلة. واحد تريس إنتي سكلاير قبل تيفي وقف. واسكلا الله كودي. برصد من سقاط. ديارو أنا كود. هو مو ذنّي. وربيان مع باي دتك خلت إني إيه فهمان مرة تهدو لي ربي عافيو عبويا ورك جاحن كده حنش هذا. هو مو ذنّي. أنا بهاري نن قطر رؤوس كدقة لكن أنا جوج مقالة ذا وحو قطر ياي ملا هاي هذا نتيفيا تيفي كلا بعد ما كيسة ذي أنا كنا قريقة هل تيفي لي إياه له دكان كتك تيفي زودين سن الله بقول أحبات الله شو هو هذا الكلام هاي قبل دان يينو إيه أذكر كي هذا يا وين كان أنا للي وجسوم مجدي مدن قريقة ما راعي قريقة مقالة هي لقطان مالا هديك على دتك إن سلوينا يوم ملاينا أوه ما مخلص هذا الكيس قبرنا قبر أت أقرب بدن ويا ويل طلا ليسا أتريشة وقتها ولا أمانه يا هم كده قطر ده إنه كأمانه وقبتان نك هذا مك أمانه وقعي ولا كمان كشيء كان كمانين آدي آدي سكول وين معناها هذا نك هنن قطر ويا ولي بحول على ويل كشلة موت على قدينين أوه هذا كان عانوا لا يا دهم يا وصقيه إلا هدو ويجن نعانو ليه هاي وكسلام وكسلام مدنة وكا قادي هاي سيدي وحدين كارين هذيك اللغة ما يجي خمسة تاتات سلاميس هاي مدنة مركز توحاد عيسين أنا داوعا نقاري ورداوعين داتك تصيا سيدو وحدين كارين وإنا تصا على عالك بضن اسكت دافا ود مركز توكسوع العل نيسان ها؟ أنا ما لهاش أبا ما أركتها وأعرف ليه أنا إن كان أنا جانا قعنت هذا علي اسمه لها ساسي جوتك سو قرتي أسا مسوينا الماء مركي يريين إن ما علوا بحي ما هبونا وحاف يعني قرتي وين هذان وحتر كوضنا الأركو إني جسي اللي أجاده مركز كتب إن ما علوا بحي هذا ساس أنا كان سجا ووين هذي دب وحبر سو مركزي بنشيد أوصل ده قالوا أنت كورس لك جوجيس كان نقوله شيدانتي نن كان هذا الكيس واب تكود جورج نقليه نوضة ميل كيج محقوق له عقاف مروسين أيه وقتها سجاسم كنا هالمال سوق رج قري هاي ميل كيج محيق هذا دوس مسي إيش أكبر مركن كينا يبغلتنا إيه قدر فقانت هاي قبضنا طلبات كذا بطن كده وحول بو
ayaa dalbanaysa mar waxay ku leedahay TV aan raba TV-ga miiskan raba haddana waxay tiri mukeef ii sameeya anigana mukeef uma aana sameynin ee xarig iyo bakoran hooy u dhiibano marka waxaan maleynaa gabadhan familkeeda lacag fara badan inay ku raadinayaan oo ay rabeen inay gataan And the piston's gonna push the mucker right into the mold. And one of the guys will pour the lead. End of his ass. End of story. And... Nakin... Rashin so'on. Rashin so'on, Nakin! Yeah? Mana, bahaya mo kwe sumia? Nakin no? Ma, yani ka bahaya mo eso. And sabta, isam bahaya kwe maita. Sababta ay baahi ku yihiin ma ii sheegi kartaa see waay aniga aad aan u faraxsanahay maadaama TV cusub aan fiirsanayo baahidii oo dhan weeba iga tagtay aan ku raay baahi meese waa iska bixi kartaa adiga maxma hay raali aan intan dhan waxaan u sheegay waxa ay qaras far badan ay iga baxay moogta Nakin. Ah, dibadan ayaa qeykan. Wariigaar wariigaan ku dhaqay. Nakin, adi waa ku qaadahan ku dhaso soo. Amus, amus. Fadhiisa suuraha waa laga bixiyay. Cunaa ku dhalashinka. Halka aniga fadhii raashin ma aqaan sida loo cuno. Maxaa tiri? Tartiib iska. Waa ku yeeliyeela suka ku soo qaado ka waxaan kan. Aha. Ekeen wiilkeega. Difa marka raashinka. Hooy, wiilkaagu wuu dhibadan yahay. Dib ma la yaacun. marka yara aniga markan xanaa qol ayaan gali jiraa bay iimaan jiraa saacad ku sii jira sama wali baga antiisa sida ku ogaata laakin waa iska qiyaas leh maayno dadka ayagoo cuntada cunaya wada sheekaysanaya wada qoslay wax weyn ay bay la tahay aniga midaas aniga hooyaday sidaas ima sameyn jirin si wada jirna waxba uma cunay jirin aniga wax badan ayaan jeclaa inaan barto sida heesaha biyaanado kale biyaanadan barto markii ugu dambeysay laakiin maxay kugu taalahay macallimadii ayaaba iga carartay ba aniga sababta iga carartay macallimadaas aniga ma aqaanba ciyaarta sidaan u baranay oo aan u baranay waxaan ilaaw mar labaad inaan dib ugu laabto ciyaarta arimaha matalada markaan aniga gacanta la galeyna sida adiga hal rubi ayaa heesataa halka rubaad heysato waxa uu ka soo qaadaa inuu dhiiqada kaaga dhac marka waa inaad matashaadigo ka soo qaadaa dhiiqada action guriga markaan tagane hooyo 100 rubi ka soo qaadanaya arintaas markaan u sheego hooyadeena ilaa sumeyso waa ogahay aniga hooyaday halka la meesan heysan waxa igay sameeshi ayada ka shaqeynayse si aan uga shaqeeyo arintaasne nafsadeeda xal ayay u ahayd laakin magacayga xal u meesan ahayn Hafiska ayaan ku soo diyaarinayaa. Meeshaan ha ka dhaqaaqin, okay? Wong salaamay. Saadad ka maxaa weyn tahay? Aan isma haa kugu dhacay. Adiga wadnaha laga hayaa sama. Oo. Qaliina tahay. Taban kun ayaan u baahantahay sax soo maaha jirada in lagu sii daayo maaha waa in lacagtaas aad heshaa hal malyan oo lacaga soo kuguma filnana ee ciyaal waa mugtaadi ciyaal limadeeda hadii aad la raacdo duqanimo ayaad isku bedelaysaa siiba hal milyan hadii aad ogolaato inay qof staasa duqanimo maaha aniga si aan horumarkaan u gaaro familkayga ayaan dib u dhigay idinkan waxa rabtiin ayaad sameynaysaan taas macquul ma tahay ma aqbali karaa waxaas wixii hore ma wayaad muusig ma taqaano ciyaar ma taqaano mataladna ma taqaano hadii xafiiska la dirina hoos sidii loo rabay uma qaban karto marka waxa laga faa'iidayaa may jooji baad iga qayb biri naagtan wala gursaha naag la qabay naxii habaray naxii macnaha macnaheeda iga qayb waxa fiiri ninkiina saas loo hadla ma qoftan hadhow ilmahay ku mashquulaysa yaqi adiga waxyaabahaas ma bafahmi kartid iska dhaftido iska dhafan ku dhig adigane adiga way qofka aniga gabadhe darbigana dhax dhigay inabe gabadheed adigana waa ku bariya isku day inaad difaantid aniga waan ku jeclahay maro raashinka diyaar waayay
raashin laan anoo dhintaa i dhaantaa i dhaaf. Ayee yarta, cuntada cunyaa rootigina qalaal ha ku cunin, maraq ha ku cunin, okay? Cune. Gurigeena markii aan joogay waxaan u bartay cuntada deganaan inaan ku cuno, laakiin hadda jawi kale cusub ayaaba arkayaa, waana ka helay jawigan. Guriga soo aad uma qurux badna. Guriga quruxdiisa waxaad dareemaysaa markaa jaranjarada ka tagtid, haddana aad soo fuushid, laakiin adiga ninku xambaara haysataa, soo ma malaysa dhankiisina ka jilcanta. Macnahaaga? Micnahayga waxaa lagaaga baahnahay. Sidee? Sida hooyada oo kale, inaad u adadkaatid laakiin ma noqon adiga. Hooyo camal ma iska dhigaa? Haa. Mahala Kashmir gabadheeda waxay tahay anigaa biri tusaayo. Way hel, laakiin waxaa kaaga baahnaa ninkan inuu isku soo dhadhawaan meesha adiga joogdhe. Aha. Haa. Anan! Hay shaqaalihii ee madka warmudaniya waa. War waajifaani kaasi, maxaa u baahnaa idan ii sheeg? Anan! Maxaa kugu dhacay? TV-ga ma gushida? Dolya jooga guriga. Dolya? Haa, hadaayu jooga macnaheyga. Waana ka cabsanayaa aniga Dolya. Waa ka cabsanaa macnaha sabab? Hadii roo way cunaano. Way cunaa. Aamusa. Inta Dolya jooga idan kana meeshaana joogaysi. Markaa qabataan kadib ayaad baxaysaan. War weyn. Dirishada waa furan tahay, waa geli karaa hadda. Bela kula tagtay. Maxaad ahayd horeya? Aniga waxaa lidhaa bartab raawo lidhaa. Meeshaan waxaan ku ahay. Tuuladan hadda goor kuguma arkin xagee ka timid. Atoor camal ma iimaylaysaa dadka istusiis wariyahay. Tuugan ah. Gobolkaad isdhacaan soo baxaa waaga markiis beri inuu hadhuumaha. Deg deg dhex kula ku fiicanaa lehe. Kana ay anfacay. Fiiri, habeen wax laxad waa la gartay, subax wax laxad. Intaa ka keentay xoogaas intaa ka keenay. Xoog iyo alimento. Abo, alimento. Axwaay anfaca waxaana. Intuuga waxaas waxa uu tarayaan. Wax mutaraan maxaa u dhaysa wariya. Bini aadan aan ahwariya. Alimento aan sameeyaa waxaan laan anigu waay anfacayaan. Allah la tuug caalamiyaa taa adig. Ay ay. Joog joog adig. Jee. Sawirka familka waa moho. Gabirta maxay ugu jiri weysay laakiin? Aniga marti aan ahay. Nyalo. Meeshaan wax yar aan joogayaa. Waana naqraba. Hyderabadna waan deganahay. Hyderabad inta dhanke. Xaafad jungle yira. Oo, waana ba deganba meeshaas seebay adi. Aniga macnahaaga ma fahmin. War meesha tuug kale ma geli karo. Aniga ahayn ani la xukumaayo meesha. Oo adiga tuug weyn ma saas u tahay? Haa, maxaa jira lacag aan dhacaa wiilibe. Meeshaas ani la geli karo, qof kale ma geli karo. Wax walba ma dhaafayaan ku dhahay. Waa aruursa tuug walaal ma ihiyo aniga seebay. Aniga suuq laakiin joog. Seebay guraan soo saata. Heebo. Waxa rabtid anaga waa nooga sheekaysaa laabta inta ka qaaday. Dib u soo celikin. Qashimaysto. Abu waa kana laakiin si dhib badan aan dirishadan ku soo gali mugtaadi. Wax shibdhe. Arinkan afkiisaaga ishtus. Abu boqol rubis xataa isii aniga bis waa baxa. Boqol laakiin. صرف ما يسامرك صرف ما هاي لكن ما سو حدا وكوكينا ابو معن وح صرفك جنبنا ارضي دف دف منك توغا سو قال اذا نساني اجيفتا وح عمليه جيسيت وهدي كل وبد متى عمليها ابو فير بعد اللي متى انكر شكر لي جه وانا ابه مو كيفك हो गई सुबह देखो मुर्गा भी अब बोला अब तो जागो तुम सारे उठते ही खर्चों की बारिश शुरू कर दी है कौन अब इनको समझाए गजब के है कारनामे इनके उल्टा पुल्टा दिखे यहाँ जिसको नहीं कोई काम है उसको भी फुर्सत कहा खामोखा किसी बात का मतलब बेमतलब बनाते तितारे उल्टी सीधी हरकत करके डॉक्टर को बुलाते यहाँ अनुसुईया से सब हैरान और परेशान है फिर भी क्यों ना जाने सब उस पे फिदा है इसको समझा के
माने का ये दीवाना है ये किस भरम में आज है इसको बतलाना baby wanna be with you you the one I love you adig ma suganow geenay tartibka warani gashi ahmar biya qura mali so kor kirti jog ma shaada na himmat hai ooti meri kismat hai aankhon ka ye ghar hai ye khushi ka to kab tumro dil hadwatana en bakiri shaagna ujita sana ujabe hadana udira khushi dana qabsa okay samjha gazab ke hai karname inke ulta pulta dikhe yahan jisko nahi koi kaam hai usko bhi fursat kaha khamokha kisi baat ka matlab be matlab banate yahan ulti seedhi harkat karke shor machate hai yahan kya jadugari hai sab bhari koi kisi se kam nahi yahan everest mein antenna lage lagta nahi tu laga le wahan kahan phas gaya main lut gaya koi batate hum jaye kahan kisko pata nahi kisi ki khata nahi kisko hum kahe ye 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 kisko yakeen nahi hota yahan zara dekho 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 jaise koi bhayanak sapna ho iske aage bas marna ho भागो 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 बड़ी खतरनाक है ये गजब के है कारनामे इनके उल्टा पुल्टा दिखे यहाँ जिसको नहीं कोई काम है उसको भी फुर्सत कहा खामोखा किसी बात का मतलब बेमतलब बनाते यहाँ उल्टी सीधी हरकत करके शोर मचाते हैं यहाँ لكن بحاول نحصل هذا قبل وحلا يجرى عمريها اوكي مروه واوجيدها قبل هذا وسكيد سيوبا شالوس مارك انيقا كوركلا سعوده واحنا مكاها لاباين اوكي باي باي كالا بمحل ديارنا قبل الاروس ربا مرده وال ديارنا مارك هيا قروح ليدا ما انتوا الوساطة هنا شبايا كان مركز استواء دول عدي ساي صاحب كاسور كيس ما وضتا ما دو هو قبل إذا رابطا جي كده جي سيد بولا هاي سيني يعني وفي عنا هاي بسا فريسة بلا هاي سمرتيان فريسة قبل يعني يا وين هرسو كو مشيق هاي درباد ايه كتمي ده ها اوكي بي كان قبل إذا هاي انا كو كينا سي فريسة بلا هاي سارة سيد الله يحرت متقنية ما قاعد أديك أنو رامسين قبل ما يعلق بدي أو أكتهاي هلو سكري ولي بقى أديك أي ما حسنا أول هاد ليس إيه هو إيه قام صادق أولتهاي إيه بنا يوم قرآن فريستي إيه ده هو أدعي يا أخي قداف يا أخي وكبر يا إسكي قدعي هو يا أخي أنا وقت قاعد أنا مناسبات فرحت أما بكدعي كرمي دافتي ذو قبل إيه عيارتني قدها هو أدعي ايده ما حدعه قمي ما تادقين او دعس قول محاو ديديسا ارس اي جكت ما يساس ما هين قبلين اي 12 سنه انا جرى ا غورس 14 سنه نكه وي غدنت مر لواد محاو غورس وي سالده انا قبلين عقلي اصلا يقول ما بجرم با أديك ما بتقاند بحيل قال لها الله هيا أبو قروح مو فير ولا شاء واكش يدون كده قروح مو جرتي بل أرق سيس كدكتي فيلم مي سميني سا هاي سبايان كده دقصو انتو كوركاي استوسي ولي اسبوب سين ده يتاقني هو اوكي
بلاتاي سانا قرح بنتي ها ساريغان اي ميك اب كان اديغا اسكر ولا شيء يا صوبتو هادي كون فاين وحلو باين نلش رونتا اي نلش فيلم كينات كلا سارتو وانا لبا دور لبداس تنكلا وحلو باين نكاد مركز غورستان عروف ربدنا دليسان وحال ربا 10 سنه كدب ان اد لبديني سوخا سوستان نلش دبتا واتاس ان اد كخيرت نلش لوما باهنا سو صح ما هادلكي وانت كينا يا عفسيسك صح قبل داوت كيف ديسو اوكي بدي اتهز متقانا ايشك به انا بحي ويدي سين قبلتان عن جير دبو متقانا باستا كرس متقانا دسك سيد لو سودبي متقانا انت اسمو اي ورصد ان انا اوغادان روان كلا رسلم بريسو وحسدن قبل دن وحول بو يتقانا لكن ويكينا مخو يقانا نو شيغ انو غاني هاو مالي تامي السواش يا سوغاي متعنا وحمان قرعاني قادر كي مفات قس علي اما قرع دانيو ماي ميزيكا ما اضلي قرع ويا هيا كايا قيدة بالو بو اقيها قبنا نروامي انو قرسدو هيا تي كاتايد انتا جوغنا انو قرسنتن انتا جوغان كودا شاكاد انا هبارني كديغا انا قا وقتي راي سنة سيدن كجوجينا قوركان ماشان وقتي قيدة ادو ديري هان كودا هيا انتا يران جوغي شاكادا قبتان لاببلي وديق ميسا معنى هيدا ما فهنتي قابكي وغواني رالي هاو ساري دي كان وركي قدافي مضانة إذا قيسو وحير هالكامي ما كرتا محضر ياهر ولا الله آن بورصة ديد أيام فوري واي مركة إيفور أنت متى الحق يا تالا اسكدف اسكدف انسي سيرك اللي اسكد دقينا سيرك لو موها صح أنا جو حانو هاي استمتع قانا الله دينو كحريها ساس لي كده إذا سك أبايا كده وح عضي يوم الجرم يا سوا أفكار فوست يكسو جلسي سوا ذي قبل ده حق جوكت ما ديره ها لكن منها إن تلك يا خرابة إن سيبرتي أقلانه هاو أبو مي مغلوسة هل دقيقة إيه كالي كابري سنية يروس ومغلا ما حنكو غبت هذانا بورس هذا وما حنكو داعي وحرم الله ذا شاء سودي فضه وحاق أبا قبر أنت جوكتا أوه لكن أنتك أنت سجرة حالا أنت مكر ما يس بدتنا أوكي يس معانا وانا أنا ما بحثت أنا اللي يرى أنا سواه ما قاعد ما أضحك لكن أنا جاي وعسى سما هل دقيقة كالي وايكن ما حد يبجرا أبو شرف ما دام أرجر بسوع علي وحارب متقن ما تسلك هاي إن أنا كنا جد ده وهذا قلنا تانا يسكنه هو ما هاد سنتها هذا ما ضحك ألف قبل قذا شيء ذي جوكتا هاي تاساني واك دارك سنة لكن دارينك هرتي دس جرا
هاي قعلك أني هاي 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 صباح الحريق رجالو رجالو قيانو لي قيانو رجالو ياركا سندك سوعني الدقيسو شن دقيقة فرصدام كسينيا وهل كان أدو تكتو شن ستحك جرال ملي مسواريسو بابلو كلو من ودي ذوهي ما شاكرتني ترتيبي هاي اسكو دعين عوافر صحصوما اوكي ساسا نوبلانا محما هدوانكو صباح اوكي لكن ادي قال كنم عاو تيميت مصابيح كرنم يا انك لكن انك عروس مسعوني تحسيا وسعونا ابو هنك قيل يا رنتيسو يا تحسيا وسعونا يا دنتين ايدد ما انتنا بولغتي ايا دي مصر ايا ايا اني اودد كام حاوة مقعد يابك بحسا ايه ابو مقلدم ببلي واي قفتاس ما قاعدة وا ببلي ها وا ببلي ييتها واحد لينين العقله نين كاسنه المهودن ايو كوريا لكن قبدان ماذا حيي بو سارنتاي مرو البحو جعليه انو كول كوليو وحي جعلت مرودي عد مرودي جين رنجي ايو مريسي وو عدادو با نغا جوغتا ميدو كان كابدل هيا سؤال ايي كجباو بيس معلن كانو قراعي كدبنا معلن كعقابتي سو حالا غدغي ان قل لو خيرو وليغيس نو كو خيرنان دونا maalmo kor suuq ayaan jijima ka doontay kadibna babli walaalkeed ayaa aniga isku dayay inuu ifoodeey kadibna waxa dhacday babli walaalkeed markuu garaaca walaalkay hadalkay walaalkay ku tiri aniga ma aanan ka filaneynin aniga aad iyo aad ayaan kaaga helay fanbroch.com aad iyo aad ayaan kaaga helay maxay ka waday walaalkaana ma ogolaada arintaas maya asaga ma ogolaanin laakiin ninka dhulka leh ayaa wax badan fansi kadibna wuu yeelay asaga adiga intaan aad iga deesatay intaanadni isoo celisay gurigaana waa degan tahay feelkina waa kane noloshaada farxad oo kaliya ayaa ka maqan farxadda sadaa heshid noloshoo dhan way ku dhameystiran tahay oo farxaddan ka hadlayo waa bataneebo farxaddan ka hadlayo gaxwada ma ahayn waa gabadheeda gabadheeda maanta si aan caadi ahayn ayaad u soo libisatay timahana waad soo xiratay caadi ma tihid waay gabadhaada nin geesiya oo kartina ma ku dartid maxaa aniga gala doontay adiga marba haddaan walaashaa la guursanin walwal ayaa ku haya midasna aniga ayaa kaa dhisaaya waxbaha ka baqin baanu kaalabay bablo hal marnaan soo arkaa rabaano maxaad u soo arkaysaa aniga wacay guriga ayayna noogu imaanaysaa aha baglee sidaan odhaynay qurux badnaata sababtan aniga oga xumahay waa maxay yaayo madu haa gabadhaan waa qaraabadeena maalmo kooban ayayna nala joogaysaa anaga marka maalmo ay nala joogto waa inaan soo dhaweynaa maalmo kooban oo keliya isaga ma joogaani asiga ma jooga maxaa ka wadaa macnaheega shaatiga ninkii lahaa aan ka wadaa
مبلو ان هوي معان ادعي هوي ادعي سنت قسم يعني انه قبدان غرسدو حالك نوع عينه ما حي وشيغ بس مرهره توفي عن مدو قبد غدها قلي ان ببلو بانو كلن كده ميدو تيمت ابشر هذا qofka markuu horeeyso su'aasha la weydiiyay sidaan oo kale wax xishoodaa wiilkayga cunada waan ku diyaariyay gabdho idinkana soo baxa aa wax wada cunnaa ahay macan markii hore martida si cuntada aniga marti miihi rasiin mul cunay maali yiri maanta markii aan arkay naagtaad gursan rabteen waad birtimaa baahi ma weeqaan sanal sheeday inta ka dhiman almin aan aan ku keenno aanan marba hadii aan ku dhaa amaadi xambaareysaana in qad jicla tartiib dhulka dhig ah nafta hakimay waxa ugu dhagan iga fujis tartiib heesay aniga waxaan dareemay qalad inaan galay markii aan xanaaqo kadib ayaan ogaaday qalad inaan galay waana sababta ka dambeysay hada kor inaan isdilo hooyadeen aan ka xanaaqo aba hadalkiisa waa inaa yeesha ninkaana aad gursataa inaad si shaqaysidna maba loo baahna maxaa yeelay ninkaan lacag fara badan ayuu haystaa gurigiisana shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya noloshaada inta ka dhimanay wuu ku dabari karaa teeda kale ogow isbuucan gudihiisa waan ku guurinayaa hadiyadan waa hadiyada dhalashadaada aan ugu talagalay dhalasho wacan ninka aniga hooyada ila rabta wejigiisa ma fiirinin maxaa yeelay xanaaq xun ayaa biihay midaas ayaana sababta naftayna halis geliyo Hello. Hello. Abaga weena kula hadlayo. Lakshmi aan u baahanahay. Aabine. Lakshmi suuqa jirtaa ninkeed la hadal. Hay saaxibkee adamiya. Idinka gabadhiina baadiyad soo dirteen laakiin dhibaateen uu haysa anaga. Maxay yale? Waxaanan islehen ayad qorti isku gelinaysan waxaasna wax soconaaya maayn. Wax soconaaya loo baahan. Aabo, gabdhaha markay qald galaan maxaa aabayaasha loo xumeeya? Sax walaak odaga si qaldan inad ula heshteen adiga. Ciyaalka hadii ay qald galaan waalid kood in loo sheego Soomaa waad ku saxantahay mar labaad aba adiga markii hore nolosha filimaanta ka baxay nolosha runta ka hadal nolosha runta laga hadlayay nolosha ka yareysatay adiga gabadha la hadlay waa la hadla maya si qaldan in uu la hadlo maahan hadii ay meeshan ka tagi weys maya suk suk aniga xal keenayo i dhageysa saaxibkay gabadha ma haboona nin ka ajnabi ah in ay wadada la warwareegto hadii kale dhibaato kale ayaa imaaneyso dhibaatada saday timaado oo hooyadeed ogaato adiga mushkil ayaad galeysa ana fiiriya abu ana fiiris walu qasbaya sababtoo ah gabartaada guriga ma ku jirto sheekada ma shariyo wax la jiro haddan heshiis qabsa حاجه ها والله قرفينا وحبا كول ولا والله السكر ها مرو قبل هذا غرق ما جوقت طول ما شاس اي ادي لا صعود ما حكوا لي صادق ها هو كو شيغو هيا تليفون ايغو قاد لان كدغيستاني اوكي بيجنا داي جرتا صح ها بيجنا كلا ايغد تليفون ايغو قاد لا ايدي ادوغيدا مقلاي ها وا كا هو بان ارينكاس سيدو كو دقسيا بان ولا تيغدي سو دياري صادقسو امر كاغا جرو دغيس لاك وحكو شيغا فيري اني مكسو دوناي وا سو راعيسا تاكسي سي ادي قيانود او اوغات وا اوغ سو كور دحد انتس لي سمي بس okay wa ma santa kan wa burdu aya bel way shaqadiidan si qabsa laakiin aniga maxaa iga galay yep hadir halo igar keega halka waxaan yahay waxaan rabaa duqdo wa ogaati anuu inay meesha jirto wa kutuga intii san imaanin goor soo buubi aan ku dhahay hadii kale dagaalka saddexaad adduunka dhacayo hadir kamurug la wataas edo inta sanimaan anuu ana guriga keenayo wa balan ka qaatas marhaba ay igat
दिल की बातें दिल ही जाने हम क्या जाने नहीं हमें पता ऐसी राहें प्यारी बाहें हम सफर का मुझे पता चला हम तेरे तुम हो मेरे होंगे कभी ऐसी खुशी ऐसी हंसी मिलती रहे मुझे यहाँ गारिक सदे कुछ सोची से सियान अधिक कुफ गई है माना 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 लाखों फूल खिले जावा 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 पर तुम जैसा यहाँ कोई कहाँ तेरे बिना है क्या जीना मैं वो करूं तू जो कहे कैसे रहूं तुझसे जुदा होके यहाँ दिल न कहे तू मेरा हमसफर है आ, आ, साथ अपनी ये डगर है ऐसे में तू फिर क्या सोचे तुझे मेरी कुछ खबर है जब से तुम मिले जाना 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 तुझको अपना मैंने माना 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 लाखों फूल खिले जावा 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 पर तुम जैसा यहाँ कोई कहाँ Hello. Mana dah faham aku dah anak abok sana. Hai. Sudah kira kira. Bor sudah kira. Bor sudah kira. Main ke sorak sorak. Sorak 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 si. Bel, hadi temit. Bravo Alik. Teks kan ini sahaja. Ha, meru meru isu kuat. Waktu beri isu kau ikil kurang. Tertib. Isi isi. Abah. Isi Rufian kasih makin. Isi. Oh, kenapa so? Tertib. فيري شكرا هذيك اللي الغود اسمعني قف ما جبت بشر اعوذ بالله جني ما ايد دريشت ما يكسوكش soo istaago wan fikir jira laakiin maanta sidii hore aan dareemay jiray si ka duwan ayaan dareemayaa hooyana maanta been ayaan u sheegay beentaas aan sheegana anan garab weyn ayuu igu siiyay wan faraxsanahay aniga aad iyo aad weli filmkan waxa lagu tarjumay studio farm coach kan amanaan u hayo muqaddisho mid saaxiibtina ma miya misawa mid kale oo xiriir qoseeyo aniga maanta gurigeega aniga oo joogo ayaan si raaxo leh u hurdayaa waana markii igu horeysay oo si raaxo leh aan ugu hurdo gurigeyga dhexdiisa
maxaa aniga hal isbuuc oo kaliya ayaan guriga ka maqanahay qof walbana wuxuu rabaa ayuu samaysanaya teeda kale shiikar ilaa weli ma imaanin miya fiiri hal maalinoo keliya joogta qud bay bilowda dabeecaddeed ma u bedelmayso ii jawaab taleefon ayaa loo diray xiriirkaana ma ogol inay dhaheen yaa way not problem laakiin gabarta dhib ma u arkay sidaan ku dhahay nin alla ninkii rabta anaa kuu gada anaa kuu taagan aan ku dhahay seebay taas maba loo baahnabo bal aan aragno siday arooska uga bixi lahaayeen annaan arka gabartii si loo guursan lahaymacalinan aniga habarta hal qofood le waayo toman iida camalan aniga aan maamulay gacanta ku haya ma ogido waa iga cabsayay waa mahadsan tahay aha wuu imaanayaa weliba beri xilliga qada ayuu imaanayaa ka waramaymaxaa kugu dhacay arooska wuu baaqday markaan ku dhahay waad farxiisay hadda farxadda xaggee kaa aaday farxadda sidiila waa febraayo ma dhalanno ani mar waa farxa mar waa fuura febraayole ma dhalanno ani hooyo markii ay maqshay shiikarno imaanaya guriga dhan nooc kale ayay ka dhigtay waxaan dhahday wixii dhar yaalo dhan halhal u gasho hooyo labadan kee gashtaa midka jaalaha gasha bal ubaxan jaalaha markaa dalbada mid kale ayaaba laysiiyey ha guriga wixii raashin yaalo dhanna miiska qadada ayaa la soo wada saaray ama farxaddan saayidkaa iska yareeya gabartii maxanagsan tahay sug baan taabtay ha hay gabada diyaar miya ii sheeg bal ha diyaar waay qadadar diyaar miya iyadana waan diyaariyey ay hoos ba la soo dejiyahe ha way soo degatay hay anuga ma soo socno qarashkiin idinka leewa maxaa dhacay maxaa dhacay maxaa laha dalabka markii hore oo idinkaas idinka soo yeer annaka ma rabno wiilkee waad maqlaaye marka hadda dooqiisas raba inaska dheelo asaaba jecel markaa naa kale inas doonto marka idinka idin taallaa dadkii ma imaanayaan ay firi dooradan cawada farjeerkaa lii geliyo cashaan ku cunayaa casha ahaanan u qaba kaaladi waxaa ku hadlaysa ma ogid miya maxaa jira dadkaas haddii imaahayn an may u qaraari adiga maxaa kugu dhacayna ani laakiin midaan ku dhigi karaa maxaa waay casha layga dhigo dooradayda anaa iska leh baanu xitaa arooskeeda sidaan aniga ku baajiyey moogdo qataraan ku dhah waanan ogaa arooskan inooba dhiceenba waa ogahay maxaa yaa kuu sheegaabo anana ii sheegay yaqayaaba dhesha nagada adigana anana ii sheegay markiin ku dhahay maxaa jira indhaha usuu taagta adig inaa ka faa'idaysata maarataa sheekadaan socoto yaqi adoogii adiga dhibkaa kaa batay dhaaf kaal magaciis markii la soo qaaday aniga indhaha maa taagtaagay run miyaana hadalka aabo देखा है मेरे दिल ने ये सोचा है तू बना है मेरे लिए मैं तेरे लिए तेरी चाहत का ये जादू दिल हुआ मेरा बेकाबू देखा करती हूँ सपने सारे तेरे लिए छाई मस्ती मुझ पे ऐसी तूने मुझको जब से ऐसे छुआ क्या बताऊं क्या छुपाऊं तुझसे मिलते जाने मुझे क्या हुआ रंग दे रंग दे रंग दे रंग दे मुझको तू अपने ही रंग में सजन रे चाहत जवाहे रे दिल में तू काहे रे पता है अब होश कहाँ ऐसे में कैसे रह पाए कोई चलता नहीं है दिल पे जोर रे
फिदा मैं दूर ना जाऊं मैं तुझसे यहां रंग दे मुझको तू अपने ही रंग में सजन रे जवां है रे दिल में तू काहे रे मुझको पता है अब होश कहां ऐसे में कैसे रह पाए कोई चलता नहीं है दिल पे जोर रे जीवन भर का साथ मिला राधा का तो मुरली वाला प्रेम का यूं ही फूल खिला रंग दे मुझको तू अपने ही रंग में सजन रे वाने दिन सलामे गामा हमर का इसको सोड़ और शाह ने सीज़ गुरु का दोंग कत्ते गई ना taleefan kaana ani wali ma fahmin iga qabo reerkeego dhan waxay ku madax adeegayaan adiga iyo gabadheeda bishaan gudaheeda inaan idin guuriyo horan kugu sheeg walaal seenu guurin marno ma guursanay aniga oo hadda kor wiil soo kam soo doonan ninka sadaqankiisa ma uu sameeyay ha ma hadal rabtay wiil adiga oo kale oo fiicana hadda waxa soo dhanka gudub waa inaan taariikh cayna oo gabadheeda aad ku guursan lahayd guurka gabadhaada kama aanan bixin aniga laakiin markuu ugu horeeyay walaashii waa inaan guuriyaa adiga horta hadalka maxaad u walaaqdaa nin hadii uu cambo cuno kadibna lafta uu tuuro cambahaas uu soo baxaa laakiin dadkoo dhan ayuu ka wada dhexeeyaa hadii uu rabo asiga inuu dadaal gaaro waa inuu beer weyn tacbadaa kadibna shaqaale uu sameystaa shaqaalahaasna kharash iyo dadaal dheeraada ayay u baahan tahay arrinkaas si kale laguma gaarayo adigana hadalkaasi jilci sidaan uu ku jilcan yahay macnaheega ma ahayn aniga walaashaa xumaanteeda iyo wanaageeda inaan ka hadlayo walaashaa waa la guursanaa guri oo caadi ayaana la dejinaa laakiin aniga gabadhayda soomaa guri dahab ayaa la dejinayaa adduunkana lacag ayaa la isku dhaaf maxaa kugu dhacay gabadhaa jecleed haddaad hayderabaad u dirtay ma waxaad mooday xiriiridii aad horay u laheed inaad iska iloobaysid taa suuragal maahayn hooyadaana mar walba waxaan loo baahnayn hiddi iyo dhaqan ayay isku mashquulinaysaa teeda kale cabaadkiina waa badan yahay gabadheenna waxbarashadeeda annaga lacag uma hayno gabadhii kale waxaan ku guurino meel uma dhigin mushkiladaasaa idin haysato dhibkaas oo keliya maahayna wax kale oo aad ka daba wareeganaysa haba yaraatee ma jirto marka mashaakilkiina aad u badan yahay saas ay tahay fursaddan waa inaad ka faa'iidaysataan maxaa dhahay malee maqlooyin miyaa Hayo walaal arinta ma sahlana maleena problem ayaa jira hayo maxaa kugu dhacay hayo walaal fiiroyo kursu hayo hayo salaakiina kana tartiib arinno aboy iska dhaaf goobta af ma tahay ana iska gees kubad okay hayo mudan adiga waxa ka maqan
بلي آدمي جيني ترتمان ترتن كاس قدي سنة هدي أو دواعك سوكر دواع سواح كتلا قلمها أيوة شيل فمن كديباتي سنة هدي آدم ودي لعجني حلين يسو ما حلين يسو هاي محاكو دعيستي وحكى لكم الدعيسن أي واحد كسر دعيستي دتك جورجان جوردن إن فرحة هلان كل جينا جوريا شم حي وجود دعي ويسه الله هاي الله أنا ما أوال جورجان هوش يسادب كقبا جوريا ذي لا ذي ناشم كوج دعينا ها أنو كم هذا لمبر كود ما قواي لمبر ليح قابل همرو ديارا يانا وحاب أنت مي قبل لمبر ليح عمرك جشت أيان الواقع بحين أو دير أو تأكله ساسس ما كبا راصد أي جشن كرت أي كين يا معي ده كبا راصد آ جيني ما قبت هذا غوبال اوكي والله مات انا دان ينكان كان ينكتي سي قبرتي سي اول الشيء ما كان سايله يعني يا تاغ هي نكتي ما حدا هي اد اراسك وي اوغلادين يا ابو قف اذن مغي عيسى اقوني ايا كسوع كدبن وحو كدا اراسك ديار امنين اديك سيده كو اقبشاي مدهده كلي اني وحنا هي غبده هويد وحنا هلكان كوغو ايماده انن ارنتاس كالا حدلو كبريا حباجين اراسك اوغلو هاي ده إنك سيدا أولها ليس مركان أركي أنا كأي أبا وراء رأسي سيدا ونقان كرا لكن إنك مركان أركي أنا جو حيلة نقطة فين عاجزنا في السنة كان محاول ها إيه كان واحد كلامه أنا وعفسي بظن أنا مركي سيا صدرت هذا مسوقات إيه أديك واحد يشكتها بلون كان محاول يشكون أنا قد أخترك وحي ويري مركز استوى أنا سيدا نجيت كان استعماشة فكر كأجاب بظن مرو ها أنيكا؟ هذيكا. وحن مقل جري ماه ماي هل دعك حلا بشم بركودي لكن ما أنيكا سايان أركي. بس كأنيكا داو عاو جيستي. هاي مركان أشياء قد أي أحنا أخذ أنا جنوا نسوي هذا إسبتالك أيان كان إسبتالك مركان كان كدي بنا هل أرنا في عن أيان لك كل ماي أنا أنا ما حد عينه سوق هذا القصة إيه أنا جم معنيه ماين ولا شيء إني دتك كلا كلي ديتو أي وحنا كهذلا يا واقف سيداتي في عنا سيداتي هذا هاي نقدرك وحدايو في عنا هذا أوكي هاي ويلك أكانك وحبي إيه مشيكن أسيق دبلو هذا إيش شغله أنكو ما رح ما يقبل إيه ده سيداس معها ويلك إنه كده بيجي ديدنا هاي هاي سيداتي صومو في عنا إذاك هذا جورنالا بأخر سنة وسنة وحقيقة إنه هاي في عنا قبل ديدي ما حاول تاجنتاي أورد صدقتها وأديك سعو هتاجناني نسعو قبل ديدي اسمه لي وعي وقتي جو حماد هتوقف كوسو درسمه لو ما حماد توقف كاس علاش ولا فرا أنا كنا علاش وكفرى ويا يا دي سيداستاي أنا من درك أنا ولا شيء نوهرام صوضة أوكي ساسان إسكو أغنى اوه يا عب بانو قحوده وي دماتي قحو كل كسو شبصو قبه ها ويا دمشي انا يدغيسو يا يا سيوا دي انا وحش وقت ما لسوا سيوا يد هل مري دغيسو مره لا بعدين بقى حاول ولين وحول بسرين قطر مايا كاس عقبيري بلع على اساس لو قعد صدوك اول اوي بلع هذيك لو قلت لك انا لو عبسي حقون تاقيه مجددو
أصلاً تسعنا أكثر إذا لا ما ربتها. تمن دقيقة حتى جانس كم سين قرتمية. مشقق. إذا جانس. هاي ما حسنا نقول بهدار ده لول ما يقصير ربتها. أرتسع. نرتاح هاي تركي نفسي. أنا كم هاي دم بيدان وقصار. أنا قبل أن واحد تولد كل سنة ما بيجا أرسل سوا مسكين لكن أنا نسيت حكي يكون كين لها في الكل وأنا أقلا وحيالي يرو نفتي ذي باي حتى وأنا أسمى ينكرا سيو أنا نحكي أنا أو هذا أو ويها هابو ميت سمين دوين كان معتلو يا السوق كسوئي العقد تنوات تحت أمرك فيري بانو هدا قروي جاي كبر مسكين توي دال أنت هاي ما حد قبتها هلا واسكو في لنتين هذا خوي يا وجانا يمرك ما حنا عببلي يا جوكتي يا بابلي ها أيضا ما هين كرتمية مسكين تاويد ده شيء هو الله عكت وطنا أوكي صدق أوكي محل قنو نبي صدي هو أنا قامر كارب ببلو لنا وحكي استوسو مزو وريقي وانت ما معنا أنا قاكت هذا وعبك كمية وكنا مركا قبل كجوغنا بين هذه الشكت وحاتري واسكو دونا فمي لانا لكن بين تالا تارك بس وعينا متقلي وكنا وانت اللي قجوج بيسمك بيسكابي عدك هوصو لك اسكتال جوغنا سوا بانو سابعنا كان بانو يكون راعيسا لكن هل مالك كل سجوبي سيا؟ كجواب يعني قوي ما حلو لجيدا يا جوجا بس يا بايدك لما دي نسا قرق يسا الإمادين هبرتا هدي أركت وابوخ يسا وخيل يسا لبكو كجر ميشا كرتا أنا وقرق إمادين هبرتا وأوكتا كالي كان تن أنا بي وكالي بالأكر وأم لنا ميا ميا والاقيها بنان كالقيها هاي محرع هذا لا هذا وبانو علي رجع. هيك هذا صاحبك توي. الله قال صاحبتي ما أن هوي. إذا كشمري أيار الشيء. يو يو شو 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 شو. إسبتالك أيه تالي. أيك رح يدو. وإسكور رفعت سناير. قبل ده إنه ولا شيء واي وصوته. وحده وما كجرا أبو حليه. هوي ده هدي أركت واي بوق إيسا واي قيل إيسا جورج لما جوعا. وين أري إيسا. مركب ما كجرا هوي هدي أجوكتو. أبو أكون عانق. هوي ده يلي جرا. بس واي أكون ده. بلو هاي مو بوريا قبلنا سو ابشا مسوي جوغي مايا ما هو برنسا قبلنا هلكان اي جوغي سا ولي انت مال موداي ربتو ورد غدا قال قبلدي لكن دت كان سدا كبرت اديغا هاي ايغا اي قناه املينا اني ما قوني محيكو اقون وين اخبار تودن ابها ايا بخي سدا الى تاهي لكن قبلدي dad kan way inaad ka digtoonaataa maxay ila hada kor aniga albaabka ay iga soo xirteen waliba gabadhan hooyadeed markaas kii dib aniga waxaan dhahay ganacsi ayaan galaaya baano aabeed ayaa aniga lacag isiiyay lacagtaasna gurigiisa ayuu raanahan u dhigay laba sano kadib lacagtaada waan kugu soo celinayaa waliba markaan helo kadib dib mara markaas kadib aniga ninkaas muxuu igu sameeyay ma taqaana maalo walba wuxuu idhahay lacagteeda ii soo celi lacagteeda ii soo celi markaan isla lacagtii soo celina waxa dhacay pavitram vitadam puranam yena potasparati dushkrutani charanam pavitram dumaashu waxaan oo dhan sidee ku dhaceen aniga lacagtan ayaan idin soo celiyay waliba ninkaaga igu lahaa Anan lacagteedu u celi waxa dhacay aniga qalad kuma lihi laakiin adiga an dadka soo dhan iska dhaafo ku bariya gabadheeda faraha la gelin ka dheero Abu, hoya adeer waxay ka sheegtay runmiya. Gibirteed horta waxa waa adduunkan maalin bagelin way mugtahay. Arintaasna waa la hilmaama laakiin bin aadanka qaar mi hilmaaman sida barta oo kale. Laakiin aniga hadii aan ogahay habartaada meesh ida dinta karaatsat ida lagu heeda ku tagti gibirtee aniga taasan ogahay. Walaal aniga waxaan rabaa shirkad inaan furto. Bangiga ayaan tagay deyn ayaan weydiistay waxaan leedahay raan ahaan waa inaan wax u dhigataa adiga.
marka waxaan rabaa inaad garab isiisid haddii ay macquul tahay. Maxaad samaynaysaa? Maxaad u siinaysaa? Qoftan waa qof weyn, berikamaana way shaqaysanaysaa, ayadaa heerkay rabta isgaarsiinayso. Dhimmal walaalkay, aan isabarlooyinkan guriga ayagu xariisanayn. Haddii qof walaal oo wax ku dhiganaya ama rahaan uu ku helayo, aniga waa sii karaa. Wax weyn ilmaan arrinkaas. Horta wixii dhacay wax ma laga bedeli karo. Waxaana beenahay ninkeeda inuu dhintay. Ninkaas dhintayna hooyada hantidu siiyeyna dib maysan ugu celin. Marka xanaaqa meeshuu ka yimid waxaa loo baahan yahay arrintan sidaan ku xalin lahayn inaanu falankeeda aan galno. ninkan yaa waay nin kuursaro miya? Waa qurux badan yahay. Ma qurux badan yahay? Gabadhan iyo sheekal ayaan isku darayaa. Anigii aananne waan iskuursanaynaa. Markaas kadib nolosha sidaan aniga rabay oo keliya ayay noqonaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay midaas dadaal dheeriya. Labada familna si wada jir ayay u wada heshiinayaan. Midaasna waan ku qanacsanahay aniga. Banu, saaxiibey ninka ku guursaday gobolka markaa joogna ma xasuusataa in aniga ka badbaadiye? Midaasoo kale ayaa i haysato. Maanta garab ma isiinaysaa? Macnaheega badbaado ma ka heli karaa? Runta haddii aan ka hadlo fikradda way fiican tahay. Bello, waa maadsantaa, waa maadsantahay. Jaakadeedu iga dab si tartiib ah ayuu i dilaani. Waa iska siilaa sababta jaakada adri waa soo tashay Soomaa. Maxaa sameeyay hadweyan? Halo. Hay adiga. Hay. Gudaha soo galno. Gudaha. War soo bax. Ee suke. Jaakada liga dafay. War soo saar. Suuga tagano. Adi ma. Qofta. Alabtan waa shidantaa ya. Al iska rabaa. Hello. Maxaa nafta? Soo ma jeed sidoo faraxsantahay. Ana smaqalno yarta oo maliga tagay. Inta isi wadaadi. Banu ayaanahay. Banu. Soo saar. Ee suke Banu yak siita wax ishek. Yeah, isku xusho sawir. Waa jiraan. Ma jiro suuq weyn dahil ma. Taradi waxa dii fil fiirina samiya. Maadaama anan aniga gacanta aan ka qabsaday. Shock ayay kugu noqotay. Ah, leeyano. Ha. Hadii asigu uga qabsalahay balka waran. Sidee noqolay? Dhimale. Wala gacan gal hooyada saaxiibadeed waa. Bas waa sheegaysaa aan ku dhah. Okay, way qoftan horumayno taqana tuulada may ka tirsanin aan. Macquul waa laakiin baxra gelin gabadhaya. Aad ka leh maxay igu soo ordinay? Meeqsa ku raadiyay ma kase? Yaa. Ay, kan adeer ma hanbe. Indhaha ma xinoo soo gubaysaa markaa. Xaaladda hadda ku suganahay aniga xamaasad xamaasad ayaan qofba meesha lagu talagalay haduu san joogin xamaasad kale ma ba dhiman basay waay. In macnaha liiga daba geeyay aniga. Macnaha waxa ka soo qaada adigoo college laga rabo oo club joogo meesha sheeker laga rabo oo nin kale booskiisa gala ka waramo. Sax waay adiga adeer in la joogto loo baahna laakiin adeer lama joogti taas xamaasad waa laga laakiin waxay noqotay farxad weyn wali waa dabal deginano. Ha dabal deg weyn wali ba. Laata soo socoha maxaa jira? Yalla yalla soo. Allah maxaa u daadaa hoosa? Xanaaq moodal kugu dambeeya waa kana. Dalka dhabtaana waa kana. Waqti dhimiska dhabtaana kana la dhaa. Maxaa jiraan? Wax walba. Waa okay Soomaa. Excuse me. Wariya. Ay, Banu, atmo Banu isheeg ba. Oo ku kasaane adi. Magacayga ku baray. Ay, ani gurigaan bay imaaday bay. Sidee? Sidee ku imaaday? Habeenka suuxaba ilaa fiida jiraa tu ajifti. Ha. Ma ku fahmin aniga la. Adi ni fahmin isbirkay waaba jifti mugta ilaa fiida jiraan ku dhaa. Ani walaalkayga meesha imaaday markaa walaalkaaga 400 asigu leeyahay. Dentisana. Dentisana waa siyaam ilowin da u sheegay 500 si dibi ha. 500 leen kulahay. Okay. Abu, adi ni salaam ismiya ka aasi. La hamaliya ta nasiibka qabta. Ay si sawriya. Wariya. Adiga mihshoonaysid miya.
يا ود كوسي إنك برسيس لما تحطه إذا بلوك صابرنا هاي ذا إنك وعنا عندك أسوي أنا أدري أسوي علي يا خي سامي وين أردك على سامي سكبر وعلي هو يا بوبي علي سدو نيمة تيجي عا آه يوي آه دشة أي إيش يا إيش أستيجا أستيجا يا يا سامي أساتني بانو سينكم فايف ما صوت أسوي إكشكان كريت يا ويا أحدا يا وين كان نراين كتولو ذا ولال كيس كي يراوعنا حق فيني أو مدة سمعي غزلي سهدا أو بحضت كم حيو أبورتان إن دتك يكون عفيرة لغوستو ها قفلانا هجرت مركا أيضا واحد غوستو كنا عفيه ويسو أرو اسمعي وسيدة غاتي هبا مرو هذه ماشي انا تليفون اسكال ليسا وها اوغتا ما جيران وها سو ارك شيكر او غبر كان لا سوده ولي غبر غورغان جوقت مرك ارينكاس اني ولا يابه محمك اوغتا اديك اي شيك لبدود اني اس اروس ربان ما اوغتا ادي ورا اديك سلا وها ليسا غبر نيكري لا سوتون اني شيكر ابي سان يلا لو هو ني شيغي غبر ديد انا ويلكي سينو كان مر دون اراسك ودعاي اديك انا وها ربتا قد لسنيو سيده كان نقطه بلنك وك بعد بانو ان اهل بريس طلبنا وكسي ديرت سيوا كفايق مدوغا حك بدني هي مدوبين ولا لو هاي ميغا سكرة سكرة هاي قبضني يا هادي كلاوا عيل هانيك عيل مربي هادي يا قيب أبو أنا نو هاي حناقي ياهي ددن كي سكرة بانو بردن ايان كلاي هاي سكرة ميغا فكتي dan tanka la amar keenaa sokal dhamaatan oo ku keenaya adigoo keenay dhihin kelmadana day ku dhaama xusuusta fanbroj.com waxaan ku dhahay sheek arabka ka soo siiba sasadiya banu danta abriti kale da maxay tahay kala adiga sir kuma qarsana miya arintan sir ayay noo tahay ee walowgaha gabadha ma la iska wada dabaal ma kala adiga markaan wax waliba ku waydiyo ha ha le maxay dhahdaa ha waa ku dhana baano wad gursaneysa markaan ku dhaho ha ha la ilaahay mustaqbalka maxaad rajaynaysaa ha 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 aniga xaqayga maxaad ka dareenta ha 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 wixii oo dhan ha le ba ka dhigtayba wax la dhahdi ha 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 le ku dhagnaan okay haday taba sidiga kala hooyada mu ku sheegtay aabay asbaabta isku dagaaleen ha way ii sheegtay lacagta ka dhensatay markay u soo gudaysan inuu dhintay ayay ii sheegtay maxaa wax dheer ima jiro dibaatada dhacday iyo wadkiisan way kadibna waa u dhintay aniga hooyada waxay ii sheegtay kaliya ayaan ogahay wixii kala runtaa oo ogtahay ii sheeg dadkaas lacagta rasiidka intay ii soo celinay laba bilood ayay qaadanaysa ilaa ila labadaas biloodna waxaan ka rabaa inaad ii dulqaad lacagtana adiga sugtid kadibna waan ku siinayaa
انت وقتكاس لغا غارين لعقان بخي انيق ما هاي لا بد بالاني فرصه ما بهس اباي سي واحد جاي انو غداه قال اني انت اديك مخيتا والدان وحير لي ما تجت وحا غواتي ليس اديك والي ايا شيغيسا اني تيد ايا هيستو ما هاي لي غوركي ايا ران كجير هدون ولا بيعنا مرك اني دبكاس مودل قاله كرا هدو شرفت حافظ ان كولا دن ويلو ميسا مرك اني نين مسؤول ايا انا باي وكبر يا غركا هيستا adiga sharafta mu waxay kula noqotay shaati aad soo iibsatay kadibna ka dhamaanay ama balaga tabalsanaaya sharafta waa heebad qofka bilaa aadamka oo u dhasho adiga nin dibta maahan aniga lacagtaada waan ku siinayaa sharaftaadan waxba uma dhimi karto midaas markay isku sugin taa lacagtaada ku siinay aniga aba raba deentaada inaan dib kuugu soo celiyo hadana waa bixi kartaa okay hooyada markii lacagta u baahnaa aabahay wuu maayay lacagta uu sii balse aabahay markuu deentii soo baahday hooyada ma isna maayayn oo uu ka adkaysay hooyada aniga aabahay waqti walba garabkeeda ayuu tagnaa oo wax walba ay siin jiray gurigi saxda raan ayuu dhigay balse markuu aabahay uu soo baahday wax garab ma isna siin ايه هل تمحاس كو خستي ويل كي غويبه كو فيعنيده انا قاعده انقول اسبانو يا ايغ حناقلت اديك مر والبو حا اوغول درستا بانو درتيده بانو هدي غول ريستو مندو ايا اوينيسو سدا درتيده ايا عيالتي اسكو خستا ويل كي اه يا دنيا دي سالمي ان قبتيده مخي كو دحده مخا كو غدعي نكي يا يا ها وكين لعقتو بورسيك بخده ولبعيدو بالوين ha fiiri aniga maalmahan iyo tacbaan aan baa dhabarka ah inay bari hata inaan iskool ku wada kale u maleeyay ilmaha adiga la wadheen okay adaa idii bari sigarki rak rak dhalaata adiga orange jooya kale adee suuxu naxsan moodanan wanaagsan fariiso like talking soma ah okay wiilkii hooyada mar walba way ku waanisa waanaday ku waanaysana waa sax mana loo baahno wax dadkaaga ay u baahanyeen inaad dad kale ku caawiso in wiilkii ayarta qiyaanada aad walaalaha ku sameeyneysay isla ayartaas oo kale ayaan sameeyay lakshmi intan garab siinayna gurilaan ayaan indhigay dadka kale guushooda ayaan aniga farxad ka raadinayay laakiin fikirkayga aad ayuu u qaldanaa laakiin guushaad ayaa ku farxad gelin karto oo kaliya ee dadka guushooda kuma farxiisay aniga gurigeyga markii la beecinayna xilligaas adduunyada ma ku noolibo iga raalma nabadonka xafada gurigiisa ayaa maanta la beecinaya lacagtu waxay ka bilaabanaysaa konton kun boqol kun ayay noqotay boqol iyo konton ayaa laga dhigay yaa kaloo wax ku darsanaay yaa wax ku darsanaay laba boqol ayaa laga dhigay laba iyo konton saddex waa ay ku dhacday hooyada waxay xasuustay ku sheegtay aabahaana inta uga ayuu ku sheegay anigana xaqiiqada runta ah ayaan ku sheegay sababtoo ah ma iloobi karo arrintaas meesha ka dhacday waayo aniga aabahay ayaan ku gaayay roobka markii uu imaado dadka dalad ayay qaataan laakiin duufaan saayida markay imaado dadka maxay qaadanayaan dadka ka hortaga saga magacay lagu wacaa aanan bahaari aniga weligay kuma fikirnaa aniga yaanan inaan sidaa u kala fogaaneyno laakiin sheekari familkiisa hooyo markay xafladda u dhigaysay waxaa ka mid ahaa dadka cuntada karinaya aanan bal fiiri sida uu nasiibkii ii saaciday Oh, alaabta ugu dambeysa waatan
واكي دي قبسدا امان ان كاله بالقف كراشين ديرنا سواديك ماها مو يعني كبكوغا ما ما قال لك قول دوانتين ما اسكو هولاتين وريادي راشين ما عني سميده سو صعنا كين صعد دبسو الما كديله دد كوريا سو صعد واحنا نقدر مليها اقرا النقوي وسنقه حقي وصوتها أنا ما هذه وعدة؟ أنا ميجا فقارة بتاعني فقان ساعة إنه كنت على هذا أنا قاود ملي إنه كيف فقادنا أيضا أود ملي وحن بنقضي بأنا بسكيل ومرنا بقى أنفرين لهين جهل كذا مركا نصيب ملي مركا أركا أنت كوشن كومرسن بول برهان إيولي بقى الروسي تدان يدر كان هذا حرمتها أنا waxaan dareemayaa inaad tahay mahall ka shmi gabadhiisa oo waliba waligi ana halil dooni ah inta qashin iyo meesin kelin ilaa waxa saata balse sawtiyada ma garanayo ay gabadhiisa inta ma taagan dad kale gudey kugu sugaan mid kale waxaan ku sheegay raashinka tarsa aad buu maxamadna adeer aroos gabadhaada qandaraas hiisana igu sawirji danka raashin kariska taas ma isoo idin mudan adigaan kugu rajinaa soo socda soo socda saaxib meeshan maxaa taagan tahay bris baryani waa dhamaaday dadkan adiga ay ku fadhiyaan waa waqti walba ay soo xasuusin inaan kuuga saaxibo ni jabadan ay u dhacay okay wixii yaala iska siya marka dib male wixii yaala iska siya wixii dhamaadana kulli wayba dhamaadeen ma soo noqonayaan waxaan ka hadlay wax kale ma isna inay briskii ahayn raala saaxiibow halis ma igu dhufatid qalbiga ay qaboobay haysa aniga ma haysataa ani haysu aska daye ni kan leewidi asa kasto codkiisa macaan midki doonahay heesani heesina dhigay ku soo dhacana raba koobi xataa allah ka heesta samee oo qad qalbiga idilaca allah ord soco gibada madalka tiisay deganta waana jaceelkiiga saaxiibey sadii heesi iga deganta waxaan rabaa dabka ku shidan qalbigayga inuu banaanka u soo baxo hanuunka qalbigayga ku jirana waxaan rabaa inaan isku bedesho ha ii qad markiis halis ku dhif kuwad kanta dhaaf tu mujhko yun hi bhula de tu mujhko yun hi bhula de meri yaadon ko bhi yun hi bhula de pyar bhari baaton ko bhi bhula de tere bin jilunga gham sare pilunga meri tasveer jala de main tujhko na bhulunga teri yaad ko mita dun main khud ko saza dun tujhe kaise bhula dun teri yaad ko mita dun कैसे कैसे ख्वाब देखे मेरा दिल ही जाने फूटे क्यों नसीब मेरे कोई भी न जाने तुझको न भूलूंगा तेरी याद को मिटा दूं मैं खुद को सजा दूं तुझे कैसे भुला दूं तेरी याद को मिटा दूं तन्हाई का ये आलम जाने कैसे बीतेगा याद में तेरी अब तो कैसे पल गुजरेगा इधर उधर देखूं मैं तू ही नजर आए तेरे बिना चैन कहां के देख ले
पल पल तू मुझको सताए भूलू ना तुझको बुलाए रब्बा अब कौन समझाए आके देख ले तू जान ले ये मान ले पहचान ले नहीं तो मार डालेगी तेरी तन्हाई तेरी रुसवाई बेवफाई मैं ना सह पाऊंगा तुझको ना भूलूंगा तुझको ना भूलूंगा तुझको ना भूलूंगा मैं तुझको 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 ना भूलूंगा जिंदगी भी क्या क्या दिन है दिखाती ऐसे वैसे तो सिर्फ सपने सजाती रात दिन आहे भरूं करूं मैं तो अब क्या करूं हाँ तन्हा तन्हा अब मैं रहूं यादों में धूं धूं अब मैं जलूं तुझे कैसे भुला दूं तेरी याद को मिटा दूं मैं खुद को सजा दूं या तुझको मिटा दूं aya aniga gurigeega ayaad joogtaa waliba raashinka aniga aan soo shaqeeyo inta kidibna waxaad rabtaa gabadheeda waxay xaq u leedahay inaad qaadatid haddana aniga shaqada sidoo ku guursado hooyo maxaa kugu dhacay iga aamus adiga iga aamusan ku dhahay adigana bal aan arkay sheegar sidoo ku guursan la sababta gurigeega oo kaliya ayuu kugu arkay haddana banaanka ku saaraya bal aan arkay markaas kidib waxaad sameysid iga bixi banaanka okay haddana baa horan kugu sheegana inaad tahay inaad dib u soo saarto soo saarto gabadhe soo saarto waxa wax moodo meesha joog adis امس حدنا نقولي حقتك حقتك صح هذه صوتك صوتك صح صح نقولي بلانجات هلا مودنا بهاجي لك شميع يا كل هذا اللي سو هذا الكاسي وذي وكم قلوا أنا كفا لو يعني لو كل ما كتب نوح إيشي عروسك إنه كها بوي هاي بري أفرس عين لديكو وافضات لكن محارة دي ماجرو ساس ما كودي معنى هيك عروسك وابل الله بحنا مو إنس حلو ولا شيء أصدام بانو إيشيكر بانو إيشيكر مس أروسه خبرته حتى يكون ما خشان كده كوي كاسيني أنا والي قدرة وكتوجة أبقى مين أروس كأنا سكنا عايش بده أبانيك بانو هي أنت على هذا يي نو هنا ما هي قبل حفلة جوكتنا أول بلنك يجي فريسة قبل السنة كهلا أبانيك إيه دي كاش أروس كوا كسو قاب قل لي ده ستصبح وين مي أبو إيشيكر بانو أيو جعلي هاي وكبر يا أبو قالوا له ده دنيس كرسي ده محدو قدي ده سا أنا يو حنجي سلاحي مركين قبل كوكو ديرا يا ديجا اسك الصوب باشال مبو مليهين المعنى لابا كخورت إنا اسو قيلي هيس فمي الكاسنا إنا تكاليرا تيدان أن ديقنين كوكوسي بانو هدي الله إنا ولال كيدا حاق أولي قو أنك قور كيدانا أسا قاري كارا أناك ماهن ogow laakin aba markaan si toos ah gabadheed isku dilay ay leedahay yaa ah hita ah kaano tum ah wait a minute baano aya anig hooyade waan ka warhay arinkaas aflamta hindiga mareekanka kartoonada iyo waliba aniga markaa waladiini ge markaas ayaan warun toogaane waxaad ka daaban kartaa markaa gurigiina tagayna farmbroj.com horta aniga dareenka qalbigayga kugu jira ma ogid miya naagtaas bablay way ku fiirisaa oo kaliya dani haaje kaamalan aniga qadari aniga dareen sax ku ahay maxaad iga jeejisay taa horto
درين كذا نيجا ورو ما هاي. هوي هذا مركو أبيه وبانا البابك. البابك هي كسر عشتي. بل سوحنا بعديك هديم كودو. إني البابك يكفوريسو. مسني سودو وينيسو. أنا كين أنكودي. وحبا هاي ستيفن أنا كأقولك تيجي كرا. دنا هاي كرا. بوي قبل ده يلا وين بارك وين أوني ساي مدك هريت كده فلسا أو محل أوني ساي أذا كأنت ما بفكر أسين ميا ناقط سكت بس أنت أنا كفكر أسين ميا أذكى صح وهذا كوي هاد سيدا قد أخسي أبدا باورك يسابحية سيدا لاوضا باورك سامت قانين يسارع كل جيم قادر ما إيمان مية أنه حق هذا ما إيمان مية ما حق هذا حق هذا أيام بكتبية بريتن وفرانت إنجليس كذا فرانت إنجليس كذا هدي يسنك سوق يبقلين لبوين أيام ماشي أسكده يكرا قادر قادر مروك تسكدف أنا ما يلو بيجر تكرا دينا قرقنا تبقى سوء لنا كنت ذا الويل كي فرانت إنجليس كذا نكما باقنا سوابان لنا كينا دير أكيدنت ها وهذا كل شيء بريك سوي وفكرها يا جارو. أنو صباح يسرع قول جنت جينا ما كرع عيان كرها أنو ما ضحدي جس كدف حافظ أنا أدم هسكت أنا سيد هادي أكلنا أي أمرته ما كده بس عدي ويا هويدا هدي هديتي أبي درت سيب سرع صبته هو كيف كلي أبي درت سيا أوت مسامها ها أنا إيه ما من حيست كم رع عيان كرها ما توا دي ما كرنا باي هودي باي نخسر من عاشق هذا وادي دي مانا هاكو قف من بعد هذا هذا أنو من راعي سام الصدريق كلام فرطة مو كل راعي محد سمين كرتا حقي قوة أنكو أركي إن تحقي قوة كرتين كرتا هودي باي أتوني أتوني لقيت راعي هذا هودي باي بوي يا أخي ويلك سفلي على الله هذا الذي سو مجيد أنا دماغتي ناوكو جر دماغتي سو لوكو مرهن مرهن نقا بطا تجيو هبا سعوة ها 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 أبوهي وان بدباني ما أدينا فيري ويلك حصل الجن عن كل هذا سو لو بدباني أبوهي تجي كبطا دي عنو كنو بدوني ناه واتا هذا الله لقلينا إغرار ليه هاو ها ساسوي قرادة دين كاقالي اسكاكي سامح قاري انك سودك قريقان كو علينا ساسوي واكو بريا سودك هوغي حقوات كنا نقطع حطني وقبلنا وين وندرس هاي دوني ما ينعنق قد ما شيء ها أنا كنا لشان كأي إني ما هي شو كذا إسكيني كم فرق سمعي باي كذا أنا كنا الله الله واحد بقولي
geeridana ha noo qalqaalin hata gooni meel baan tagaynaayo ayar baan wada fuqaynaa misana gacantaada isku dilaysaa horteena isku dilaysaa hata laakiin gabi ahaan baynaa dhimano dooni meenay iyaga taa taa tugtugu gabar sidoo kale aad adiga ma dilintay odayaal baynu nahay anaga waa la yaqaanaa hada hornagaamus anu musoo dagay mase ayaa hay tolka imaade tolka waa ku anaa soo bujeedan way imaadeen walaalka yimid hata haddana la saarahayaa لكن لا سكينة وروك واسع ساقبتا حاسو ايسي ساقبتا سالة هل هو اذن كفكن بقى بابوركا مدح يا مرينة يا مدح مدح هذا وصف يعني دقيسته. هلا بقى. نينك صادد مال إجا سو سرطان. نمول بطل جوني عين ما جيس كقرا. يبغى هلا يعني. halkii way halka kan fixan ana garanahay maxaa ku helay hakeen joogaanu kala adiga ma walati baabuurka asiga meel ka dhicri waadigan ciidana no soo dirti mana dilaysa sirta ishek ma ka khald wax ishek way haya cadawgeega miya sideya adoo ku leen kan la hadlay balaajada banooniga dadku dhan booda garanaya shakhsi bay u gaartaan kan waa balaay आप हॉल में क्यों लेटे हुए हैं? लक्ष्मी भानु को भेज दोगे तो मैं चला जाऊंगा अंकल सगाई हो जाने तक वो लड़की यहां रहे तो हमारे लिए अच्छा रहेगा दोपहर के बाद भेज दूंगी उसे यहां से जाने को कहो ए तुम यहां आओ अपने घर में उजाला चाहते हो तो पड़ोस के घर में अंधेरा नहीं करना चाहिए अंकल आप भेज रहे हो या मैं खुद ले जाऊं तुम यहीं रुको मैं भानु को लेकर आता हूं रुको صباح قبليد بنانك الصباح سسع هاي ولا شاواتن بنو نكين ولا انت ولا اديك ديب محاوق لاوتي اني وحن ملينا يا دي انو اناس كورسنيسان لكن صوبتت قوان كاقو بتشي محيطة هاي أدير درتيس أدير درتيس أين أنو أسيغي محادع ولال إيرانتي نمركن كيرم كعياني جيرنا هاي وحي دي جيرسي أدير قفك لفرحة دي سفيرنا فرحة دي بربورين ما انت سنقدر درتيش
ayaan farxadeedu burburiyay. Ma aqaan waxaan sameeyo. Qaladku hadda ka hor aba sameeyay ayaa anigana ku socdaa. Asagoo eeda garab si isla. Ayuu hantiisa ku way anigana tiyo kale ku socdaa maanta. وقت البوحة ونقسم قفك وحقه إنا تفرحات سيسو لكن تتكك الوحبة كما فايديش بانو وحير السوق وكسو النغنى وحالة دين كربان الساعة قديس إنا شرحات كل ما يسان وآي همرو أنو هي هل كلمة دي أنكو ديلا إيغو قلو لنا عنيك سومر هل مالين أياد هل مليين أو لحقة إيجي قصاري سنلوش هذا إنت كدمن إميس اللحقة دي قصاري انكرتها كالا إنتا كل سعود نلوش وحمو أرق تدميها لعقت هذا أياكو قوبي سميها واكو حما تميها ها إن وحان أودين بالكورنا دادي قدال بطا أم حارع موقدو تيفيان كويدي تيفي قوادي كده هذا مكيف كويدي مكيف بدل كيز احرق ايا داقد اي وحرتي مره ديغو كحد ما كان وحان سمينا بابورك الباب كيس حتى حوق ايا اي وحرتي واكو بريا مرد مسلسل سمين مرة دوت قعنتي إذا غبطه مديني سيصوما لكشمي سيدا قبل إذا قعنت هذا محاكو قولي جي قعنت هذا كالني كان محوكو قسمي مكو سحري دايق عانت هذا رقصة سيدا ورعنك قبدا إذا واي أذيك محاكو تاي ورعنك أنا قبدا هذا اللحظة بريوا فران تقلس كي ددوا وين وشرف لي أي أنا كسو قيب قلاي شرفت هذي سمعت هذي ميالقو عيارة يا شرفت هذا كلي ميت كاليسا وشرفت أبينا كما هل دي سدميع أنا قبل شرفت أكتينا قيمة إيه كلي ذا نلوشينا هدان لعاكو سو كوبلين أنا شركة داد ليدها أيان قيبتينا كويدي سلهين إلا نحق هنا يا كجرا هدي تاسد عليهد بوسك هنا يا تقنا ليهد أنا غنى بوسك أتاقنتا ويلكي ما حد قاد ليسا ما يقدر هاي علين ما انتاني وإنا يوغاتا ديباتا دا أي هاد دكور أنغا نوغي ستا إيوليب أبهي أسعانك وسما إيواجب كيسوحي كدكتين أفر كلمة ديان كلي هذا الكي سيفي عمو دقيسو هير كمان تأتاقن تانيق أبها إياكو قرسي أصغو كترجينا مثلاكو عزينا يا عياد عسيدي سي شرفتي سوحا دوكو بدشي وحان قيمة لحين سيدة تلنا جروكا لي واتكو ديشي بلا أدنى أمي واحد سميس رسا غان عونينا أنك عيدا إياكو صباح ذا خوفك مربا دو أصحان كو قيستو أصحان كيسو اللوكو ذا أبي سو أبل وين كوجستي؟ أياد أبل كيس وجودين، لكن ما أنت، أنا حق كيس بسعر. سيد هذا كرانيك سلطان ما تجيني، لكن سلطان ما تقول كان أيك عن تكويستا.
अहा si fiican intaad u wareejisid meel fog ku tuur ilaan adiga waxyaabaha qaar in lagu fahansiyad u baahan tahay sidee waxaan u dhaceennaa Lakshmi Lakshmi maxaa ku leh Lakshmi waraawo dhaqtarki ninkeyga waad aragtay sidoo ilaad la wiilkaas wuxuu rabaa gabadheeda inuu farxad siiyo waliba isagoo aniga qalbiga iga dhaawacay maxaan qaladoon geystay bal hadda ii sheeg aniga aabbihiis ma ixtiraami jirin miya aniga qalad waan galay laakiin markaa lacagtiisa dib ugu celiyey oo igu soo tuuray weliba sida qof dabarsanaya oo kaleete gudaha inaanu galay xitaa uu iga diiday heerkaas miyaan agtiisa ka taaganahay bini aadanimada midaas ma dhigaysaa ii sheeg aniga waxaan rabay xiriirkeena inuu sii jiro Lakshmi xilliga loo baahnaa wanaag inaad ku hadasho ma aadan ku hadlin maantan reerkaas waxay kaa kaxisteen gabadhi nafsadaada aad ka jecleed fursadaadna haysataa maanta gurigaas aad ku tagto oo aad ku codsato wax walba adiga niyaddaada ku jiro ha ka seexan arrintan aabo adiga caadi ma tihid aadan kuu jeclahay anigaa hooyo maxaan xirtaa marka horeba ninka aad guursanaysay ma aadan weydiin hadda dharkaad xirinaysa maxaad ii weydiinaysaa awalba aniga wiilkaas dooqayga mahan adigu dooqaaga ahaa haddana dooqaaga adiga la raadsa gabadheeda ninka dooqaaga xitaa gabadheeda iima aadan sheegino ima dhihin wiilkan ayaa aniga dooqayga ah annaga ayaaba noqonay caruurta adinkana waxaad noqoteen waalidiinta midaasaa ilaa hadda ka xumahay qalbiga ayaad iga dhaawacday gabadheedii laakiin isaga dartiiskaaga ma fogaan karo waayo waxaa tahay gabadha keliya aniga dunida aan ka fiirsanahay balse adiga goormee dareemi doontaa jeceylka aan kuu qabo madama gurigan aad timid joogitaankiisu wax dhibaata miyaad ku qabtaa ninkii maalinta uu aabbahaa dhintay aniga waan ka sabri waayey sidaan u ooynahay u ooynahay anigoo dhan si kale ayaan noqday maalintaas maalin ka xun ima soo maraysa wiilkayga hooyo baanu keenistaa inta keena wax khalada miyaan ku leeyahay maya wiilkayga haa laakiinse gabadhaas waa gabar fiican adiga leh ka oysiinin hadda labadeena cidna dhibaysa ma leh waa ani adiga oo keliya hadda hooyaday xanaaqeeda halkan ayuu ku dhammaaday wax walbana waxay u dhacayaan sidaan aniga u rabay hadda kadibna murug iyo dhibaato dhan ma jirto barbleemkii oo dhanna waa uu naga dhammaaday maxay tahay sidaan waa kale ku soo dar adiga noocaas maa tahay war gabadhayda shaqaala kuu maha raashinkaa isku daldalaysna alamiinta maad samayn rabtaa aabbe macan adi maxaa kuugu dhacay aniga cuntadan wax kale uma cunaayo ee anankayga waxaa rabaa markuu naagtaas ka soo tago oo aniga oo ii imaado inaan isguursano ayaa rabaa saas darteeda cuntada cunaa cadow inaan bannaanka ka raadina maba loo baahnaba cadowgeenna guduhow noo joogaa nagama dheer annagow nuu meeraysanoyaa sida dhulka markuu roob ku da-o ee dooga ku soo baxo indhuhuna ay jeclaystaan sidaasoo kale ayaan rabaa inaan ugu raaxaysto wariyaa baandhu dhalo weyn ii keen
inaan baashaalaan rabaa caawa way iga haysaa haye kowra ma diqamna ku kaana boorkan iska jiftid ajidantii kana saana ku nacay hadalkaan dhahay ugu soo celinaa war naga tag ya ab idigis barkor ab istag istag islaamal gurraba go istag hadalkayga dhageyso islaamal gurraba ila laga guriyo ma suga maya maya go'aanka degdeg lagu gaarsiiso wuu qaldan waxa fiican jabid kana ku qaado afkaada waa la saarnay hal baabuur la isku ogaay wixii baladki yaali oo dhan oo baabuur la keenay ha iska fiiri ujeeday walaalkiis magaciisa muxuu ahaa iishaag bal aanan naga dhaafla kafiri aananan rabna anaga asiga wuxuu soo haystaa tuulada inuu asiga ka taliyo laakiin meelaha iska raadsada hal baabuura la isku ogaayo waxaanu baabuur naxay ahaayeen anaga xeer inoo gaar ahaan qabnaa berkee luul iyo dahab aan ku wadnaa weji furkii waaye marka adigaa ismurjini anagaa tegina anaga xeer anagaa ku dhaqan walaashiisa nin taajir ayaa guursanooyo intaanoo dad ana waxay u socdaan inay maalkii geeyaan gabadhii doontaan laakiin anigafilinkan waxaa lagu tarjumay doqon ayaan u malaynayay doqon ma ahayn waa nin caqli badan waxaaba nagu waajiba sawiradiisa inaan guriga ku dhagsanno waayo ninkan akhiritaankii annaguba magaalada naga saaraa hadda maxaa samaynaa waa yahay सुबह सवेरे ऐसा लगे जैसे आकाश धरती पे उतरा हो तेरा तो भी ऐसा लगे जैसे सूरज गगन पे सिमटा हो पंछी भी चले अपने घर को दाना वहीं पे बिखरा हो स्वागत में पथ भी देखो जैसे अभी अभी ये निखरा हो चुपचाप यूं ही ध्यान लगे जिसको देखो तो सही मन झूमे यूं ही बस झूमता रहे गम हो या खुशी बस हंसता रहे यही तो जिंदगी का है फलसफा धान जैसे चमके सोना भर दे घर घर का कोना खुशियों से भर देता है सबका ये जीवन प्यार का ये मौसम झूम है मेरा मन खुशियों से भर दूं मैं अपने पराए सबका दामन धरती पे स्वर्ग यही देखने को मिलता और भला ये कहीं न दिखता पतझड़ में भी यह फूल ही खिलता और भला ये कहीं न मिलता समाए आसिक दीपक यूं जगमगाए कितने दिनों बाद पल जो ये आया किसको खबर क्या पता सुख का ये पल यूं ही बस आए जीवन यूं ही रंग बरसाए बंधन प्यार का बना रहे जीवन में टूटे ना गोपाल गोपाल जो लगा दीप ही दीप
सवेरे ऐसा लगे जैसे आकाश धरती पे उतरा हो, होते रात भी ऐसा लगे जैसे सूरज गगन पे सिमटा हो, पंछी भी चले अपने घर को दाना वहीं पे बिखरा हो, स्वागत में पथ भी देखो जैसे अभी अभी ये निखरा हो, चुपचाप यूं ही ध्यान लगे जिसको देखो तो सही, मन झूमे यूं ही बस झूमता रहे, गम हो या खुशी बस हंसता रहे, यही तो जिंदगी का है फलसफा। धान जैसे चमके सोना, भर दे घर घर का कोना, खुशियों से भर देता है सबका ये जीवन, प्यार का ये मौसम झूम है मेरा मन, खुशियों से भर दूं मैं अपने पराए सबका दामन, धरती पे स्वर्ग यही देखने को मिलता और भला ये कहीं न दिखता, पतझड़ में भी यहाँ फूल ही खिलता और भला ये कहीं न मिलता। समाए